walaalayaal ummada islaamka oo na dhageysanaysa waxaan u sheegaynaa dadkii shalay dhulka laga baabashay inaan nahay oo saddexda maalmood la baabiinayay dawladda ayaana baabiiday afarta ciidan oo dawladdu leedahay ayaana baabashay dhulka ceelasha biyaha waxaan baabashay maamulka koonfur galbeed waxaan baabashay deegaanka ceelasha biyaha kuwa jooga waxaan baabashay ganacsata tujaaru xarbi ah waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka cidda ku soo duuleysa dhulkaas oo garan doonta annaga joogna oo intaasoo sano joognay qaxootina maahin dhulka annagaa leh waana lahaa doonnaa ninkii jajabiya waa tegey ninkii loo xukumay beenta loogu xukumay annagaa isku harnay waxaan u sheegaynaa kuwa garan doona ha ku katoominina dhulkaas dhulkaas waa goof waa dhaxaltooyo annagaana in la hadlaa waxaan la kulmay iidow cali muuse 110 sano ku dhintay talyaan iyo ingiriis sarkuus markay dhisayeenaan joogay ayuu igu yidhi cid wax ka haysata saxiix ama ka gadatayna ma jirto oon annaga ahayn annaguna si sharciyan ku gadan dadkii shala hadlay oo xildhibaana leh oo noo dooday oo naga horreeyeyna waa u mahad celinaynaa dhowr iyo 10 milyan ayaa nalaga baabashay intaas ma ka hari doono nimankii baabashay ama taliye ha ahaadeen ama xildhiba sarkaal ha ahaadeen ama guddoomiye ha ahaadeen aakhira iyo adduun mid nooga hari mayno ama ganacsi tujaaru xarbi ha ahaadeen ama kuwa soo socda ha ahaadeen ma ka hari doono raggii dhulkaasi laga baabashay waaye dhulka waxaanala ku sheegay inuu yahay dadka meeshaas ay deganeen dad barakaca dad barakaca maahiin malkiilayaalaan nahay dhulka annagaa iskale safa sharciyan ku gadanay waana degannahay 9 saac oo habeennimo nala ku soo dheelmaday maamulka koonfur galbeed oo warqad raqiisa ka soo baxday iyo qoladan dowladda soomaaliya oo ayadu kaabaysa ayaa nagu soo weeraray waana nagu baabi'iyeen hanti aan la soo koobi karin oo meeshaan aan ku sheegi karin ayaa meeshaas lagu baabi'iyey waxaan rabnaa haddii dowladu jirto oo masuuliyadu jirto arrintaas in si gooni loo fiirsho annagu beesha habargeedaraanaha mana calacalayn waan naqaanaa wax la isdunshay waan naqaanaa balaayo iyo baas waa fahmaynaa waxaan rabnaa iyadoo la fiirinayo sharciga la tixgelinayn annagu saddex maalmood aan aaminsanayn waxaan u aaminsannahay sharcigaan tixgelinayn laakiin meesha kama muuqato wax tixgelina kama muuqato saddexdaas beri wax nala hadla maana arag intaasna waa fiirin waxaas lahayn dowladda amay waxaan fiiridaho ay maarata ka hadashaa annagu warqad raqiisaho lasoo tuuray oo waxa weeye koonfur galbeed ka timid dhulka annaga laguma qaadan karo waxaan arkayay meelaha qolo wareegaysa oo dhulkaan gadanaya dhulkaanu saas ku gadmi maa raggii lahaa dhex taagan ninkii hantidiisa ka tagana waa dayuus waa ku dhibanaynaa ooyi mayno calaacali mayno cidnana bari mayno xoolaha annaga annaga iskale waana ku dowladnimadu waxaan ka hadlayaa qodbo yaare dowladnimadu dadka inay kala celido waa wax muhiima canshuuraan nala ka qaadaa dad waxaan nahay shacaba waan hogaansannahay haddii dowladnimo la waayo dadku kalama xoog badna wallahi isdhammayna dadku kalama xoog badna dowladda waxaan leeyahay dowladda soomaaliya maxaan leeyahay mas-uuliyinteeda ma kala reebaayo mas-uuliyinta waxaan leenahay ceelasha biyaha waxa ka dhacay soo farageliya imaada haddaad ogtahaan ka jawaaba haddii kale imaada waxa meeshaan ka dhacayo waa wax aada u fool xun waaye ehelnimada iyo islaamnimada xataa wax aada uga fog waa waarankan la soo gooyey oo laleeyahay hadda idaacada shalay laga sheegay oo layidhi afartaas oday baa wax naga gatay annaga qoladii wax laga gatay maahin waaranna macnaha waxaa loo gooyaa nin wax laga xukumay iyo nin wax loo xukumay marka annaga waxnanala kama xukumin waxnanalamama xukumin oo dhulkayagii sidiiba burburintaasi sida loo sheegay dadkii ugu horreeyay ku hadleen 8 saac oo habeenimo iyadoo laska jiifo oo ruux bila aadana aan waxba aqbaari laga hayn cagaftaasa jawaab noo noqotay marka sida arrintaas iyada waxaan rabnaa wax alla cid alla ciddii wax ka gasha oo madaxweynaha haduu yahay ra-iisul wasaare ra-iisul baarlamaan ciddii wax ka gasha mas-uuliyaddaas adinkaa ballan qaaday adinkaa u dhaartay wax ka qabta haddaan laga qaban annaga waxaa naga go-aana baalkii sidii saantideennii
مالكين ينفتي مالكين ينفتن شرع الإسلام كان فري إن دفاعنا أيه ده ما أتاعن هاي هذا ده كمشان جوا وادد أن ترى كترى أن بقول كثير لكن وح دور كل أوقف باجوكته وعندي ذي إنه معنا حوجا برامج كاس أباب الكيساس وينيو مركا أرين تاسية ذاهي ماشي واك ولقيت شبيه وابس مسورة جليسو أولادي شبيه سي وماشي أسبور بوري سي أوجا كنت رأيت دود غود ما تيو بالكي وسدح بريبي وقال لابتين وعن رمنا عن مقدو وعن رمنا هنتي ذي رمنا إن الكوك هدي ما كلا دمبي جرتو إن الكوك ما الجلي رمنا ومدى أنا هدا معنا وحوي وعن فيرين أنا الدولة با ودن كجرتو ما مل با كجرتو هدي بهالشاس أقول نقطتي سيدي دي هروم أنا صدق كان سنة سيدي كسرنا ده أقول نقطتي قريا لما ودي إن ميل فقلو مراي ميل فقلو أمري ما دتكي هنتي ده دي لقوب بربوري ملك عيلة شبيها وعن هاد بنيال نلو مسود دين نلو مشيجين نلا كم حكومين وعن بربوري أو سق على ده لقوب بربوري معمول كافر قلبين maamul ma dhigi karno waa maamul isku sheeg warqabadaas soo ma marin in kana la ku buburiyay gobolka shabeelada hoose bay dhaba laga soo tuuray abdi asiis lafta gareen iyo wixii oo xukuma ayaana burburiyay baadil cadaanul ku burburiyay anagu waxaan nahay beesha habar gidir waxaan nahay dadkii shafa sharci ku gatay dhulka eelasha biyaha oo la burburiyay kama hari doono waa ku dhimanayna maalkeena سيدي يا بنات شرع الإسلام كوا قبعة قفت مال كيد إنا كل إمتو وحن أشيء جينا الدولة فدر على الصومالي وحكومة حسن الشيخ محمود حن تدا إن ملعونا كم هاري دون من هن قحوتي من هن ضد حتى مال إسكدجي شف شرع يا عن كوجدن تميتي يا أهاي سنة شرع يا أهاي سنة نو تايوين كي أديك ليسين كأت سيدا نو وريتي وعن كلنا ملعونا أرتا سوفر الجلي ina dadku isku baabaan ka shaqeyn dadku waa dad bulu aadam ah waa dad waartay dhig iyo wax walba oo dhan leh oo damiir leh waxa rabnaa dawladdu inay arintaas soo farageliso markii ay boqolaal dhimato oo boqolaal dhaawacmaan oo tala dhacdo dawladdu waa aadayna inay tiraahdo ma ahan hadda inay ka qayb gasho hadda inay wax ka qabato waa dawladda nadi waxba ka sheegi mayno waa fiican tahay waa sugeyna waa u cabanayna waxaan leenahay arintan faraag soo farageliye dawladda nadiye leenahay mid meel kasta ha ahaato wasiir ha noqoto madaxweyne ha noqoto mid hoose ha noqoto mid kore ha noqoto madaxda waddanka soomaaliyeed joogta oo koonfur joogta waxaan leenahay soo farageli horta arrinkaas madaxweyne horta adaa dawladu ah adaa madaxweyne u ah mas-uuliyadeeduna aday ku saaran tahay maalinka qiyaamaha ilaahay waxbuu kaa weydiinayaa waa qodob koonfur galbeedna waa sidoo kale maalinka qiyaamaha ilaahay iyada wax ka weydiinayaa meeshaan waxa ku baabay waa hantida nabi waa waxa la intaas oo sanaa dhiseynay waxa ku baabay waa hantida nabi hantida baabaday waxa dawladu ah maalinka qiyaamaha ilaahay wax ka weydiinaya dawladda iyo midda gobolka labadaba midda saddexaad oo aan rabaa inaan ka hadlo waxa waay hantida anaga iska leh waa milkiyadda nabi waxaan ku yeelanay sifa sharciya oo ilaahay agtiisana sharci ka ah adduunka binaanaha uu isku maamulno sharci ka ah ayaan ku yeelanay waa milkiyadda nabi milkiyadda nabi in milkiyadka la kor saarana waxaan aqbalayna maaha qodobka kale in hantida nabi nin inta uu yiraahdo taadii waa dumiyey ana midaan leeyahan ka dhisayaana qof aan ka aqbalayna ciidda korkeeda ma saarna ma laga yaabo waxaan leenahay oo aan ku celcelinayna oo aan ku celcelinayna hantidan annaga iska leh haddii la yidhaha dokumenti maxamed siyaad baraa lagu dumiyey laba siyaad ma jirtee mid siyaad baraahan haysana annagaa haysana mid siyaad baraa waa haysana وهذه اللي دوكيمنت ما عمشي فلان قدمي لا بس هي هذا ما جرتوا نمان كي سو شيك تي دول كاس نوما إيمان نما دهين دول كهنا قالة محكمة نلوك كم يرين دين تسلم كدت كعلوم ما جرتا وما تجين شر محكمة نلوك جينين دولة دون نوما شيكين وحن جسد دولي كافر قلبت وحين نو جسد دولين إن عن هاي تد مرصة madaxweynaha waxaan u sheegaa koonfur galbeed abdicasiisow haddaad rabto inaad ciil qabto dadka baabiidana noo sheeg walaal waad daragaar ka leedahay haddii kalena annagu waxaan nahay dad shacab oo sifo ku gatay dhulka oo iska leh oo aan loo digin oo aadan maalin noo yeerin oo aadan dhihin iyo imaada